what can I be? Okay, what can I rap? Okay, Rashka boy, we are everybody hands up. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونعكسن دا وديالك سروا بعد برامج تيوي دي أنا قوهد معي قيلة دعاء برامج كمين السعوسية إذن السعوسية نيسة قلبت وحان إذن وضاء أحد محلي سبضن وحان إذن وضاء رشكا بوي وولي بقى نهيس دونا أو مهمت أن السؤال حساسية من غصة عضاء رشكا بوي ولا لا كسروا برامج كيوي وان دوها هذه عاد وان حسن تهي أنا قلت وحان قوة غانا رشكا بوي طاير رسمي أنا وان قوة عزيزي لوكي مركب وحان روا بالمقع عقوص تحس حابنا وشي okay magacaygu saddexaan waxa waya Abdulshid Ibrahim waxa ku magac dheeraa Rashka Boy aan isteed waa Rashka waayo hore Rashka leh jiray ila yaraanteeda then heesta markaa qaaday oo yaani heestada ugu horeysa 2014 ahayd heestas markaa qaaday kadib heesta Rashka Boy weeye ma shaa dhahay dadka saasay Rashka Boy ugu bixeen like aan hadda doodo ka waa Rashka Boy because had already waa weynaad soo ma hadda boy me hadda I'm not a boy hadda nin noqday boy inin way kala tahay waa boy iyo man هذا رش كمان يبغوا عطية صوتة هذا ما أصلاً تاي رش كبوي هاس كمان يدوا لكن سؤال حساسية يوم هو يدير ربا وحن ربا وحيد أنا نص أكو بتار مرات كهالك تقول له تهر هاس كل بات اللي بات فنا بصوب ميتي وهي بقى حسي وحيد أنا عصنا ما رد سوق كل بابا هنا هذا ما تي أوكي أنا جام مظن أوكي أنا وحق كل شيء وضنك الصومالية بقول كي هو مجال هذا مقدسه حمر لكن أنا ياريس أدو يراك صوتي أو سو يانغ أك صوتي جاي طلع كان كينيا إمت حقنا كبر باري وحفرش انت كوخاتي برايمري هاي سكول انت كوخاتي ابتو راينا حقنا جوغا ان او امانت كشخيستا حويان مركا ان this my second حوالي ودن كيجي لواد وان فانت وكاسا مركا وحنا بانا اينا ان واحد حاوي ديو ان حلقة فانك بصبيرتا اي عقبة دي كاهري ماذي يوال بعدي كاعوز الكاعوز كاعوز هدي ترتا اوكي فانكي وحو بلاودي سند كمركو هلا وكون دوني افركي or 2014 and waa gaasa fanka bilaabay waxa dhigina high school form 4 aha waxa ka markuu saay ugu dhamaaday hore ka bilaabay ee caqabadooyinku iska badan yihiin ee xaalakiis ugu weyn ee kaliyeena ma aha waa fanaaniinta Soomaaliga oo dhan saaraysa yaani filayo you know wadamada kale adduunka fanaaniintooda qofka fanaan markuu soo baxo yaani uu soo kaco ee uu taageero ka helaya dawladdiisa wadankiisa staqleen soo wada taageero wala support gareena laakiin anaga Soomaali hadaan nahay waxa way adaa ismiidaysi isku tashi waa brada adiga asta kuleeni adiga as push greenesid so marka that's the biggest problem ah sano qofka hadii la taakulee laha yani talent la soo baxay hal push gree hal caawi hay adaa jiro laakiin anaga wax asdan maleeyne musoo kacday isku tusha jabka ku tashaway aqbada weyn taas ay ahayd laakiin waa laga soo gudbi hadda alxamdulillah long ku xasmar hore ahaayeen marka een wal soo mooday ha hadda uma hasan tahay waxaan rabaa heesa badan oo raaba ayaad qaaday oo aad loo jecel yahay lan dhigisto adiga heesaha aad qaadi ma jira mid dareen dooni oo kugu lahaa maarad marka ama maqashid ama qof dhigisan aad aragti ma taxsus aad gashid ha dabcan waa heestii koowaad aad qaaday heestii waa kana biitkay waa kana raabkay Rashka Boy we are everybody hands up and let's dance heestaas xusuusta igilnays waxa weeyaan waa heestii ugu horeysa aan fanka ku soo galo waa heestii ismays magaca Rashka Boy yani waa heesta amaanta yani aad ay karo ee xagga ka soo bilaabay ha nolosha aad qayb ugu leedahay ha marka heestaas marka meel ay ka daanataa maqlo mas asxaab dhigisinaysa ah maqlo waxa weeyaan kasto xiraad dareemaano fantin een marka aadan gurigaaga joogtid ama asxaabta waqti marka gurigaaga joogtid ama asxaabta waqti la qaadanaysid waxyaabo aad jeceshahay oo iska maweelis maxaa weeye ama marka kaliya aad joogto okay guriga marka joogo een waxaan jeclahay haddii ciyaar jirin maalinkaas like aniga football taageera Manchester United taageera at the same time aniga waa dheela banooniga so marka maalinkaas haduu ciyaar jiro waxaan jeclahay ciyaartaas inaad daawado shaah aad soo shubto daanga soo dhigto ku gurgur wax kale ha u maleeyniya daanga ka wada marka haddii ciyaar jirinna taleefkayga la soo baxaa Bologna dheela gameka Bologna waa taqaan soo maxa aadira na isku maayo waa marka guriga joogo magaalada ka joogno waxyaabo kale way magaalada marka joogto ma waxa aad ka muujiyay daawada ma waxa aad ka shaqeyn ka jecel ma fi ee asmaal hadan ka dhigo dadka filimaanta daawada waxa ay was muqaalada mise waxa tahay dadka oo garanaysa waxyaaba kale isaga mashquula sawirada inuu xadgeystan waxyaaba noocaas mise dadka waxa tahay sheekada iyo qof af mishaar aan la sheekaystan iyo qof saaxiibta aan wacdin waxa saacad okay ani magaalo markaas soo aadayo horta ani yaani asxaab badan waa leeyahay laakiin ma ihi dadka yaani oo mar waliba banaanka yaani bulsho ku dhex jira asxaab dadka joogmeeyay
ayaan hadda su-aal waxaa jeclahay makhaayad inaan tago hadaa keligii ahay shaax dalbado aan geela jeclahay mise kafey dan telefoonkeyga xoolihii askaga mashquulo waqti qaato yani nshood waxaa ka wadaa waxaan jeclahay inaan makhaayad fadhiisto keligii waqti qaato yani waxyaabaan dib ugu laabto khaladaadkayga asuxo waxaa hiigsanayo inaa yani kasii fikiro haddaa asxaab dhahno waxaa weye asxaabteeda ninkan hadda kamerad hayo iyo xafso yani iyo asxaab kaloo badan yani oo ayaga israacnaa magaalada tagnaa shaaxeena waa cunteena intaas laakiin magaalo uma badna movie horta magaalo uma tagay movie gurigaba t v aba yaalay waa magaalo ugu tagay waxyaaba kale iyo banooni markaa aaday oo banooni soo dheelay intaas le aad baad umahadsan tahay su-aaluhu waxa wey horta lama soo koobi kara laakiin waxaanba la isku dayaa inta muhiimka maskaxda iigu jirta inaan qaato ma jirtaa heesaha soomaaliga ama kuwa hore ama kuwa dambe hees adiga aad dhegeysato sikuni aad jeceshaha mise aad isku maaweynsa mararka qaar heesaha soomaaliga ani horta waagaa yaraa ma dhegeysan jiray heesaha soomaaliga okay heesaha kalea dhegeysan jiray oo ajaanibta hip hop oo kale ayada aad u jeclaan jiray okay soomaalina wa xataa aad u taageeri waa dhegeysan jiray heesoo laakiin waxaa si khaas u taageeri jiray kooxda waayaa cusub ilka casakays ani raablay jeclaa wixii raab uu ahaa arintaamaraablilbaliil saaxiibkii waa dhegeysan jiray fanka asaa iga horeeyay wax badan iga horeeyay lakin waa dhegeysan jiray anugu oo primary dhiganaya high school dhiganaya dhegeysan jiray soo marka wixii raab luu ahaa heesaha soomaaliya hadda beryahanda baa bilaaba inaad dhegeysta xiin kurara heesta siiba kuwa jeceelka aad baad umaadsan tahay marka arrimahaas laga soo tago bal waxaan rabaa inaan waxay kaa weydiiyo labiskaaga baldarka aad ahayd kalarada aad jeceshahay iyo weliba dharka officialka iyo suudadka iyo sahada simbolkaan kale waxaad jeceshahay warintasanad soo xogta okay good question aniga labis haddii la dhaho waxaa jeclahay simple clothes yani yani especially hip hop style iska simple funaanadana iska wato oo kale horta gacma gaabaa jeclahay triquata oo kale dabagaabyada lagu xarakoodo yacni waa iska labisyada waxaa waaye dadka dibadda saacad firaanti koofiyad okyaal waa iska simple suud horta ay igu sheegin suud ani ma jecli bcause aniga siyaasi ma ihi businessman ma ihi fooda leh laakiin suud iguma baxdo dhararkan kale jenis iyo sharli xirinaya ma igu baxdo waa iska hadda saa u labisanaa kale surwaalalkaan oo kale iska wataa labisiyadaasaa jeclahay color haddii la dhahan waxaa ugu jeclahay guduud den balaaga kusoo xigo guduud waa kanaa balaagiina waa kanaa waa my favorite colors aad baad umahadsan tahay bal dhankaa haddaynu kasoo laabano dee galabta horta hees kuma dhahay lakin su-aal wa iska badan iska badan marka cuntooyinka aad cunto oo aad jeceshahay iyo jusiska aad cabto aad maxaa ka mid cuntooyinka waxaa ugu jeclahay cuntooyin jirka dhisaaya oo energyna ku siinaya muddo dheerna caloosha ku jiras maxaa ka mid ah jabaati jabati af soomaali sawaayad soo maha sawaayad ceesh cuntooyinka aad adagaa jeclaan brisi basta ay u sheegin maba jecle kuma haysto hilib haddii la dhahan waxaa ugu jeclahay chicken okay cabitaan waxaa number one ugu jeclahay kharo juuska kharaha ah shaax u imo shaax ma jeclaani marmar dhifle ku tuurtaame laakiin waxaa aad ugu sii jeclahay kafee kabashiino waan kugu khaldamay aad guriga igu soo booqto aan shaax ku kareeyo ha maya haddii markaasoo kale ahaa laakiin ani inaa makhaayad tago ma u badinaa dalbado aad baad umahadsan tahay bal waxaan rabaa su-aasha ugu xasaasan barnaamijka inaan ku weydiiyo bal gabdhaha iyo jacaylka okay waa isku fiicannahay jacaylka nara jecel ahay waa aaminsanahay jacaylka waa lagaa dareemiya diyaar haddii lagu dhaho waddan ku noolo waddankee u jecel lahad inaad noloshaada ku qaadatid adoon faxiis u aadan aad joogtid aad degtid aad ku noolaatid aad noloshaa dhan ku qaadatid canada oo soomaaliya ku dhiib soomaali waa waddankeyga marna ma ilaabay waa jeclahay laakiin waddan yani aan ku yani aan ku tala jira aan jeclahay aan rajay inaad tagaa ku noolaada ka shaqaysta horumarka sameeya canada aad baad umahadsan tahay guntiya gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay asxaabteeda iyo weliba asxaabtaada faaniskaada aad u jecel iyo weliba kuwey hadallada ugu dambeeya qays maxaa noqonaya marka hore aan ka bilaabo asxaabtaada waxaa leeyahay waa idin taageeraa kale ilaa madaxa ii saaran tihiin waa idin jeclahay waa kasa aan isla socono aan dadaalno aynu istaageerno maxaa la dhahaa kuwaygana waxa weyaan dee had iyo jeer waa ila socotaa soomaali waa ina jeclaa waba ogtihiin idinkana sidoo kale waa ay jeceshihiin soomaaliya waxaan dhihi lahaa mha soomaaliya meel waba joogta hamidoodo hal istaageero hal isjeclaado cuqdada hal iska daayo qabyaalada ha loo gooyo maxaa la dhahaa waa kasaa
rashka boy sida quruxda badan ee galada barnaamijka aad u ajibtood uga qayb qaatay aad ayaan kaaga mahadcelinayaa marka guntii gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay waa tahayda wadiilan siyaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkeena weydiiyo oo halkan aad si toos ah in kala socodsiinay anigu waa Hodman Cabdi Cid Gelle dhanka kaamiradu waa Jamaa Bin Jamaatan inta hukumna barnaamijkan barnaamijka waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo Soomaaliya noolaato